labiyo soddon wasiir baa golaha loo soo gudbiyey, waxaa la saddex iyo labaatan wasiir iyo toban wasiir ku-xigeen. Guddiyadii baa loo qaybiyey golaha sidudee maxaan kulaa sharaf dhigayo guddi walba. Guddiyada intoodii badneyd way soo xaraysay oo way la kulmeen wasiiradii, shuruudihii looga baahnaa iyo wixii uga baahnaana way u soo gudbiyeen xafiiska shirgudoonka. Waxaanu bilaabaynaa sabtida insha allahu. Waxaan u qaybinay saddex jadwal baanu samaynay, sabtida iyo axadda iyo isniinta ayaa shirgudoonku u qaybiyey inay wasiirada la ansixiyo. Berita sabtida waxaa la ansixinayaa 11 wasiir, axaddana waa 11, isniintana 10 wasiir. Saasa maxaan ku lahaday qorshahu wasiirada aan ku ansixinay golahu, maxaan gol ugu soo hordhigayaa barnaamijkaasa shirgudoonku sameeyey. Barnaamijkaasa shirgudoonku sameeyey saasuuna ku soconayaa sabtida 11, axadda 11 iyo isniinta 10. Saasay ku dhammaan doontaa insha allah. Waxa weeyaan wasiiro la celiyey ma jirto, wasiiro la celiyey ma jirto. Dhammaantood guddiyadii intoodii badneyd way soo xaroodeen. Inta kalena golaha ayaa xaq u leh inay ogolaadaan iyo inay diidaan, golahana la hor dhigayaa insha allahu.